بسم الله الرحمن الرحيم ما انتو اي تاريخ ستهاي بشي سديدات سديدات لابد اكون ايا لباتنك انيقا او عاقل عمر عثمان محمد كان مدع وقاشا قبل كبيرها قبلي وحانا هل كان ما انتا كهد ليا لابا قد لابد اقضب او اه ان قولها دقانك يهر مركا وقبل كسامين ايو ايو ان قضب كالاو الدور الشادة وحانا ادي ادو قهن بليين اياو ان een sibmug iyo miisaan bal ugu hanbaliyeenaya maamulka gobolka maamulka deegaanka degmada Gabeel horumarka ay gaareen iyo bilicda inkastoo aan bishii shanaad mar aan birbire iyo boorma iyo Hargeysaba soo maray iyo Gabeel aan qiimeeyay raayi ahaan aniga oo aan horumarka golayaasha deegaanka ay ka gaareen 4 degmo aan markii hore gobolka Saaxil ku siiyay suun dahab gobolka Gabeelina aan ku siiyay raayi ahaan galaas dahab labada een deegaan ee Hargeysa iyo Booramana aan meeshii aan dhigay la ogaa maantana waxaan doonayaa inaan ka hadlo saddexda bilood ee ka sugeeyo horumar saayiday inay gaarin aad iyo aad baan ugu hanbaliyeenayaa waxaan ka codsanayaa een bulshada gobolku inay taageerto golaha deegaanka intaa marka laga gud doonayaa inaan ka hadlo mowduuca kale qodobka kale doorashada oo ah ay xisbiyada qaranku ku baaqeen in la galo horta runtii xisbiyada haday ku baaqeen doorashada in la galo anagu hadaan ka nahay hadaan nahay beelaha degan gobolka Gabeel ee qaarku waan diidanahay in lagu galo doorashada sidii 2005 ee lagu galay taasoo ay aad iyo aad u diidan yihiin beelaha aan ka soo jeeda ee gobolka degan hadii waan sheegi doonaa sababta ay ku diidan yihiin doorasho ma diidana laakiin doorasho qaloocdo tii 2005 ay diidan yihiin sababta ay ku diidan yihiin waan sheegi doonaa horta waxa aboon inaan dadka i daawanaya ama i dhageysanayo oo iftiimiyo beesh beelaha diidan baaxada ay leeyihiin iyo dhulka ay ka degan gobolka Gabeel een horta runtii beesha een meesha la yiraahdo caada beesha Bahabar Muuse ee degan way diidan tahay doorashada inay si qaloocdo ku gasho beesha degaweyne ee meesha deegaanka Buslay la yiraahdo deganina way diidan tahay beesha Bahabara Bakor oo halkan Gabeel ay ku taalo een iyo farsamadeeda iyo degitaanka magaaladan taariikh weyn ku leh iyaduna way diidan tahay beesha bal balaaran oo beesha balaaran ee Bahabar aadan oo iyo xuushle iyo magaaladan Gabeel degtaana way diidan tahay magaalada Togwa Jaale degmada Wajaale Barigeeda balayga cas meesha la yiraahdo een beelaha degaa oo beesha Habar een Bahabar Bakor iyo beesha Bahabar Cabdallo iyo beesha Bahabar Aadan inay way diiday galbeedka degmada Wajaale beesha Aadan Yunus iyo beesha Jibraaciil iyo beesha Nuuron ka soo jeedana way diiday inta markay diidan yihiin lama oran karo intaasii gobolka ma aha dadkaasina ma digo waa baaxad aad u weyn waxay u diidan yihiin waxay og yihiin 2005 tii beelaha inta leeg ee 7 beeloodii hal qof oo degaanhi kama soo bixin cududkood lamana garan karo cududkoodii meel ku dhaco ceelasha waaweyn ee Gabeel ku qodanay ee goofafka ee sabana laga cabi jiray ba ku ay cududkoodii ku dhacay maanta markaas 15 sano oo dambe beelahaasi dulmi kuma sii noolaan karaan wuxuu u baahan yahay gobolkani maadaama uu yahay gobolkii barwaaqada iyo wax soo saar ee gobolka cagaaran cadaalad buu ku baahan yahay taana waxa mas'uul ka ah siyaasiyiinta xukuumadihii iska dambeeyay oo beelaha gobolka Gabeel ay degan qaar ku ugu abtiriyay SNM qaar ugu abtiriyay cid kale dibeetana ciddii SNM tahay ugu abtiraynayeen bay ugu oodeen xayndaabkii maskabka haddii aad qiyaasto beelaha aan soo sheegay hal qof oo xildhibaanihii kama soo bixin galaha deegaanka kamana een muuqato xafiisyada mudakarka iyo degmada degmooyinka gobolku ka kooban yahay guddoomiyaha kuma laha guddoomiyaha ku xigeen kuma laha saraakiisha saldhigyada booliska kuma laha waxaas oo xubnaha oo muhiima way ka qadan yihiin sidaa darteed way ku adag tahay oo way ku adag tahay iyadoon xal loo helin xaajada in mar labaad haddana sidii lagu galo oo 15 sano dambe ama 30 sano dambe qalooc ay noqoto xaajadu waxa weyn waxaan aad iyo aad iyo aad ugu baaqayaa oo uga codsanaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne ku xigeenka wasiirka arrimaha gudaha iyo komishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in aan arrintaa lagu degdeg
arintaas oo aan xal laga helin inaan doorashada lagu degdegin baanu aad ugu codsan. Sidaasi waa sida codsiga, haddii sidaa la waayo aad iyo aad bay u diidan yihiin oo ay u dhibsanayaan beelaha aan soo sheegay, dadkooda iyo dumarkooda iyo dhalinyartooda iyo odayaashooda iyo siyaasiyiintooda aad bay masalada u diidan yihiin.